fadhigii golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan oo maalmahan ugu dambeeyay social media si weyn loogu hadalhayay isla markaana la sheegay inuu iscasilayo ayaa guud ahaan waxa uu diiday taasi isagoo meesha ka saaray waxana gudoomiyaha golaha guurtidu si cad u sheegay inaanay jirin haatan wax iscasilada oo ku jirta iyo mid uu gudbiyay midnaba waxa gudoomiyaha golaha guurtida oo fadhigani gudoominayay saaka hadalkiisi uu dhignaa sidan dha golahanu isagay doortay idallaal cid kaloo dooratay ma jirto dadweyne ma dooran madaxweyne ma dooran cid kaloo dooratay ma jiro haddii aan warkaa raadinaysaan bixinayo de golahanu sheegay cid kalaanu sheegi hawshanaa wadarno ajandihii baynu gelay dhinaca kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalhayntaasi iyo wararka been abuurka ee iyagu muddooyinkan ugu dambeeyey dhowr jeer oo kala dambeysay soo noqnoqday waxaanay xildhibaanadu ku sifeeyeen mid meel kale ka socota balse aan gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtidu aanu ahayn mid dhinaba uga socda golaha guurtida iyo gudoomintiisa waxaanay si aada u ta'kiidiyeen inay tahay inuu yahay shaqsi ku habboon shaqada gudoominta golaha guurtida waxaana xildhibaanadaasi hadalladoodii ka mid ahaa ama kuu ducayna ama marka wada tagno intabaan haddaanu ku dhahno maraan ka wada tagno iyo inaanu ku geliyobaanuleen ku bateen waanaanu ka xunnahay waxaan jirin in maalin walba naloo keenana waa wax ceeba golahana dhimasho ay ku tahay intaasaan kaga baxayaa waxaanan ku odhan lahaa anugu deaan muddo yar baa hadhe marka wada tagnaba horta waxay runo dhowr jeerbi soo loo noqotay dhowrkaa jeerna afkiisa lagama maqal iminka maalintii noogu dambeysay waad joogteen isagaa noo xidhay golaha waxba noomuu sheegin nabadii qaboon ku kala tagnay maalintii ka dambeysay mar odayga waa iscasilaya warkaasi maalin walba uu soo baxay meel cidla cid keentana lama garanaayo gudoomiyuhu doorkii hore waa kii ka hadlay ee sheegay inuu waraanuhu meel aan ku idhiman tegayo meel aan isku cisilatoona ma jirto waanu yaabannayn anugu waxa warda gudoomiyaha hadduu xitaa tegayo anagu noo sheegaya risaalayaashi muu soo qoraya goluhu hor keenaya xoghayaha qoraya wala madaxweynuu geenaya wala cid kaluu geenaya anagu noo keenaya hadduu anagu ka ogolaanin buu tegaya haddii aanu diidin uu noo joogaya mid kalena waan kuugu daraya anagu waxaa la leeyay cid baa la keenaya iyo cid baa la soo wada toona ma garanno anaga gudoomiyahaygu waa gudoomiye cid ay soomaaliland ku toorsanaysaana ma jirto iminkale wuu caddeeyey oo wuxuu waan joogaya maalinta calanka lagu duubo unbuu ka tegaya meesha maalin kaluu ka tegaya ma jirto waanu joogayaa waanan ogolay waanaanu barbar taaganay saasaanan ku taageerina waa maxamed cali xaashi telefishinka badda cas magaalada Hargeysa.